درسيغان وا بارتيغي لباد استاتيك روتينغ درسي هور كليو حان سو سميناي اي بي ادريس ايان سييناي روتريسكا وحان سو شرحناي كونسبتي استاتيك روتينغ هادا وحان بلاابينا ماركا براكتيسكا استاتيك روتينغ وحان كو براكتيس غارينا ماركو كو هورمارينا روتر كان روتر كان ايان بارينا نتوكسكا كفك وحان كو بارينا قاب استاتيكا ماركا انتانا كوماند ديسكا ان جيلين روتر كان وحان سلا فهمينا ماركا استراكتر كوماندي هادا سو قادانو بينتيغا وهلكان ان تقنو وحان هسانا انغا اد سوور كدا ان كو براكتيس غارينينو وحان هسانا روتر كو خريرسن روتر كلي iyo router kale router kan wuxuu yaqaanaa hal network oo inta kaga dhigan iyo network gan iyo network gan r1 waana router kan aan practice ku sameeyno static marka router kan hadda ameesha ku heesano imisa network ayaa ka fag oo u baahan yahay inaan barno waa network gan ku dhigan router ka labaad r2 iyo labada network ee ku dhigan router kan saddexaad network gan iyo network gan kale ee ku dhagan R3 ay u baahan yahay router kan marka command-iga aan router kan ku qoreyna marka waa sidatan ila fiir meeshan marka waxaan leenahay network-gan ee ka fog router ka oo ah IP-kiisa 192.168.2.0 on CDR sanina subnet maskiin on CDR sanina 255.255.255.0 intina soo dhig network-gan waa network kamida network-kiisa ka fog router kan oo laga rabo inaan barno marka waxaan galeynaa marka router kan ayaan galeynaa ila fiiri markaan router kan galno yani router kan ayaan fureynaa CLI-gis ama command-igis meesha lagu qoro waxaan tagaynaa marxaladda configuration-ka kadibna waxaan qoreynaa marka command-iga hadaan qori doon marka ila fiiri command-igan command-iga waa sidatan hadaan u helayno boss meeshaan ku qoreynaa waxaan leenaa marka command-iga waa kan ib route ayaan leenahay kadib waxaan qoreynaa marka network address-ka network ka fak حاليا هو حبرتا نتوغان لو يقان 192.168.2.0 كوماندين وحان كو دخقرونا روتر كان اسك فيري نتوغان هدا مش كقرنا وا نتوغ كميده نتوغ كيسك سدخدا اه اي كفك روتر كان كوماندين وا كوماندين كو برين ان كو دهينو وحاد برتا نتوغان نتوغ وان قرنا لكن وحان او سي راعينينا سبنت ماسكي نتوغا حاليا هي سبو كلا نتوغ و خي ليهي سبنت ماسك 255.255.255.0 كيب اسبيس ايان لينا هادو حان قرني نتو ادريس كان نتو كفك يو سبنت ماسكي يسا اسبيس نوال لينا مركا اسبيس دهانو ماشا وحان كو قري دونا وحلو يقانو سفان سكوفيري نكست هوب اي بي ادريس ايان قري دونا واما حي مركا نكست هوب نكست هوب وحكا لما هان روتر كاني markii uu la xariirayo meeshan waan tacdiili doona waan bedeli doona meeshan sabab ka fiiri hada next hub ip address adiga ma qoraysid ee next hub ip address waxaan kugu qoray meeshan inaad fahanto waxa meeshan ku qormi doono ama ip address ka meeshan ku qormi doono in loo yaqaan next hub ip address laakiin ma bedeli doona u soo laabanayna okay router kan hada aan joogno markii uu la xariirayo natugan kabsoqad animation ay jooga computer kan ay isticmaalaya waxaan fariin u soo diray computer kan kale fariinta markay router kan soo gaarto router kan ma inta ka bixinaa fariintaas ay ku socoto computer kan mise inta ka soo bixinaa logic ahaan inta uu ka bixinayo soo ma maadaama inta uu ka bixinaayo markuu inta ka soo bixiyo router ka ugu soo horeeyay information kaas qaabili doona waa router kan waa router kan router kan markuu xaal loo yaqaan next hop ayaa loo yaqaan next hub wax kala ma aha wa router ka kugu xiga wa router ka information kaaga qaabili doona ayaa xal u qeyna next hub hub wa router wa adoo dhahday next router marka waa ina meeshan qortaa marka next router ip address kiisa marka waa maxay marka ip address ka ee router kan waxaan ka wadnaa ip address ka uu leeyahay router kan ee inay inagu soo aadan waa ip address ka interface kan wa halkan ip address ku qoran hadan sala fiirina marka topology meeshan ku heysanay interface kan arna ip address kiisa interface kan ip address kiisa marka waa 10 10 10 2 ayuu ino aha hadii xasuustid marka waxa leenahay hadan command-iga marka ku soo celiyo si saxna u qorno waxa leenahay samaka command-iga u qorno
waxaan leenahay command dhiga sidan ayuu inoo noqon doonaa. waxaan leenahay rotorka ayaan galaynaa. waxaan leenahay waxaa barataa natuugaan ah 192.168.20 subnet maskiga natuugaasna waa 255.255.0. in any information oo aad rabtid inaad u dirtid natuugaana waxaad gaarsiisaa informationkaas rotorka iskale IP addresska oo ah 10.10.10.2. Commandigo dhammaystiran marka waa kan. Commandigan ayaan ku qoreynaa marka rotorka. Commandigan wuxuu suura gelinayaa marka inuu rotorkaani barto informationka ku aadan natuugaan. Okay, aan isla taxliilina marka hadda commandigu wuxuu ka kooban yahay. waxaa leenahay command wuxuu ka kooban yahay sidatan IP route. markastoo aad qoreysaa commandigan, markastoo static routing aad sameynaysid, IP route markii aad qorto, waxaa raacinaysaa natuuga ka fog rotorkan oo aad rabtid inaad bartid. hadda natuugan ayaa ka fog rotorka oo 192.168.20. natuugan ka fogna wuxuu wataa ama wuxuu leeyahay subnet maskiga ah 255.255.0. haddaa marka meesha ila fiirisid, labadan waa labada information ee ku aadan natuuga aan barayno rotorka. waa addresska natuugaas iyo subnet maskigiisa. waxaa raacinaysaa marka space ayaa baxaysa. waxaa raacinaysaa marka rotorkan had adiga aad joogtid, markuu information u diraayo natuugaan, rotorka ku xigo ee informationkaasi qaabilayo waa rotorka. IP address-ka rotorkaas ayaa qoreysaa, waana IP address-kan. IP address-kan waxaa loo yaqaanaa next hop IP address ayaa loo yaqaanaa. marka aan wada tijaabin arintaas, aan wada fiirino, waxaan galaynaa marka rotorkan. Commandi hadda aan isla soo baranay ayaan ku qoreynaa, kadibna table-kiis ayaan fiiri doonaa haddii wax kusoo kordheen. haddaan furno marka rotorka, aan dhahno enable, aan dhahno marka config t, waa inaa configuration-ka joogtaa sida u qorto marka static routing-ka. IP ayaa leenahay route, sabaaska fiir IP route, kadib waxaan qoreynaa natuuga ka fog rotorkan oo ah 20.255.255.255.0. waxaa leenahay natuuga marka ila xiriirisid, waxaa information-ka u xawishaa rotorka iskale IP address-ka. waa rotorka ku xigo asaga, waa next hop-ka rotorka hadda aan joogno. marka enter dhahno, commandigu wuu qaatay, laakiin exit ayaan leenahay. waxaan tagaynaa table-ka rotorka, show IP route ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. meesha marka ma kaga jeedaa wax kusoo cusboonaaday? awal waxaan hore u haysanay 3C, ilaan 3 natuug ayaa si toos ah ugu dhagnayd rotorka aan ku jirno, laakiin hadda waxaa kusoo biiray S. S maxay u tagnayd? static. oo macnaheedu ay tahay rotorkaani wuxuu ku bartay natuugan as static, oo macnaheedu ay tahay adiga ayaa bartay, oo hore muusan u aqoonin, adiga ayaa manual ahaan ku bartay. adiga ayaa ku dhahday rotor waxaad barataa natuugan, oo markii aad natuugan information ku aadan aad rabtid inaad u dirtid, fadlan informationkaas waxaa u xawishaa oo waxaad u dirtaa rotorka iskale cinwaankan. informationka marka table-ka hadda inoo soo gashay, wuxuu ku soo gashay qaab static. astana meeshaas ayay ka imaatay. waxaad rabtid inaad fahmi. okay, haddii aan fahanno marka, waxaan ku siinayaa marka assignment yar, video istaaji, waxaan kaa rabaa kaliya inaad sheegto command-iga inoo suura gelinayo inaan rotorkaani aan ku barno natuuga ka fog. rotorkan networks badan ayaa ka fog, laakiin waxaan focus ka saaraynaa kaliya rotorkan natuugan sidan u bari lahayn. natuugan uu ka fog yahay rotorkan, sidaa darteed waxaan ka rabaa inaad video isaajiso oo aad ii qorto command-iga suura gelinayo inuu rotorkani si manual ah uu ku barto information-ka ku aadan natuugan kale. waxaan rajaynayaa marka inaad garatay. waxaan leenahay rotorkan sidan u barno informationka ku aadan natuugan. waxaan marka hore aan qoreynaa IP route, waxaan qoreynaa kadib informationka natuuga ka fog iyo subnet maskiga natuugaas, kadibna waxaan u sheegaynaa rotorka markii uu la xiriiraayo natuugan, rotorka informationkaasi ka qaban lahaa ama rotorka informationkaasi u diri lahaa, waana rotorkan. marka next hop-ka, markii aan joogno rotorkan, next hub rotorka waxa inoo noqonayo rotorkan, waa markii aan ka hadlayno natuugan. sidoo kale
ما كستوب ادريس كان وحينو نقول يا مركه انترفيس كان اي بي سو 10.10.10.1 وحرجيني يا مركه ان انت فهمت ادام روتر كان قال وان برنو النتوغا وان كيس النتوغا 10.10.10.192.168.10 مكروتر كان برنا وحلين هاي انيبل كجبنا كونفيجر تيرمينال وحلينا اي بي راوت مركه اي بي راوت قرنا وحان لين هاي واحد برتا نتو قالوا يقان 192.168.10 سبنت مسكي سنقول يهاي 255.255.0 مركز وين قلتا مركز هوري information كو آدن نتو قاد بريس روتر كماني وكماني يلوغو براي كانوا information كو آدن نتو كفك روتر وقادر في إنا تبرتد information وحي هادي كدي إما دونانا وinformation كروتر كان وشيه غايو qaabku uu kula xariiri laha router ee network-gan marka waxa leenahay router ka hadan ku jirno markii aan network-gan information u direyso fadlan information kaas waxaad gaarsiisa 10.10.10.1 waa next hub address inta la leen kadib waxa leenahay exit hadaan dhahno marka show ip route waxa mak inoo soo baxa mak inuu router kaani u bartay information ka ku aadan network ah 192.168.10 oo uu ku bartay qaab static ah iyo sidoo kale next hub kiisana address ka ma next hub address kiiska uu yahay 10.10.10.1 okay sida marka hadda aan soo sheegney oo aan isticmaaleyno sidatan waa kaliya markii labada router linkiga ka dhaxay uu yahay linkiga sana cable ka dhaxay labada router hadii uu yahay cable sidana waxa isticmaaleysa wixii hadda aan soo barnay sida marka labada router information code uu kala barto laakiin linkiga u dhaxay labada router waa uu ka duwan yahay waa serial ayaa loo yaqaan linkiga linkiga markii aad haysato sidan ah arintu way ka duwanaysaa marka qaabkan u bareyno router kan labada network waa uu ka duwanaanayaa marka qaabka aan router kan u soo barnay network kan ee ka duwanaashan waa wax yar kaliya wax weyn ma aha haddii aad arkayna marka aan iska nadiifino marka la meeshaan ma soo qaadano router ki koowaad wuxuu marka router kan serial connection uu kala dhaxayaa router ka saddexaad router kale aan iska sii qorno san u aragno kan waa soo dhameeyay router ka marka wuxuu leeyahay laba network ayuu leeyahay taa kala qorno meeshaan switch iyo switch iyo computer iyo computer natugan ip giisa natugan meesha oo ip giisa waa 192.168.30 network labaadna IP address-ki ama network address-kiisa waa 192.168.40 marka labadan network waxa ognahay inaga in ay yihiin laba network oo ka fog router-ka R1 marka router-kana bareyna marka sida uu bareyna marka ila fiir meeshan waa same sida hore laakiin waxa ay kala duwan yihiin waxa leenahay IP route waxaad barataa network IP address-kiisa uu yahay 192.168.30 سبنت ماسكيسن ويا 255.255.255.0 مركي الله حريريسيت نتوغان ماشي انسكفيري اي بي ادريس مكو مقرنا هذا وحن قرنا وحن لو يقانو هدان كلر كلا انا سو قاب وحن قرنا مشان اكسيت انترفيس ان قرنا وانا شرح دونا وحن لو يقانو اكسيت انترفيس اوكي waa kan marka command dhiga aan ku bareyno router kan labada network haddii kibi waxaan soo qaatay tusaale 3 sida network gang afarad u bartidna kaliya 3 waxa ku bedelaysa 4 laakiin waxa inaa fahmaa waxa inaa la fahmaa marka hore waa maxay exit interface sida u fahmaa marka meesha la fiiri kaba soo qaada aniga waxaan isticmaalaya computer kan ee ku xiran network gang waxaan rabaa marka inaa information u soo diro computer kan information computer ee ka soo baxaysa wixii soo gaarisa router kan router ka marka information ka ku aadan ama information ka ku socota computer kan ma wuxuu ka bixinayaa khadkan mise wuxuu ka bixinayaa khadkan waxay leedahay macal khadkan ayuu ka bixinayaa okay khadka uu ka bixinayo marka ila fiiri ma yahay khad sidan ah mise waa khadka serialka oo sidan u qoran waxay leedahay khadkan waa khadka serialka waxaan ku leeyahay marka router kaaga markii uu khadka serialka information ka uu ka bixinayo bedelama aad qori lahayd next hub address
waxaa qortaa exit interface. Waa maxay marka exit interface? Exit interface marka wax kale ma ahan, waa interface-ka magac, waa nambarka interface-ka uu router-ka uu ka bixinayo information-ka. Hadda sootan ku heshiinay, computer-ka marka wax soo diro, router-kan ay soo garto, router-kan marka khadkan ayuu kasoo bixinay ayaa dhahnay, meesha uu kasoo bixinay marka waa nambarka interface-kan ii sheeg, waa S000. Nambarkan waxaa loo yaqaanaa marka exit interface. Waa interface-ka uu router-kan information-ka uu ka bixinayo. Nambarka interface-kaas ayaa la dhahaa exit interface. Marka hadaan warka ku soo koobo, waxaan leenahay router-kan markii aan barayno information-ka network-ga ka fog, haddii information-kaas aan ka bixinayno khadka serial-ka ah, markaan qorno network-ga ka fog information-ka ku aadan, halka aan qori lahayn next hop address-ka, waxaan qoreynaa nambarka interface-ka router-kaas local-ka ku ah oo information-kaasi uu ka bixinayo. Hadda router-kan interface-ka aan meeshan ku qoreyno waa interface-ka serial 00. Marka hadda command-igo dhammaystiran waxaan qoreynaa marka la fiiri. Command-igo dhammaystiran waxay noo noqonayaan marka sidatan. Waxaan leenahay waxaad barataan network-ga ah IP route, waxaad barataan network-ga 192.168.20. Samad maaskiga network-gaasna. Sorry, tumaha waa 3.0.255.255.0. Waxaana ka bixisaa markii aad information u diraysid network-gaas, waxaa ka bixisaa interface-kaaga ah serial 00. Interface-kaaga serial 00 wuxuu inoo noqonayaa erey cilmi ahaan exit interface. Serial 00-na waa kan, waa interface-kan ayaan ka hadlaynaa. S000. Okay, waxaan dhameystirinaa marka sidee marka router-kan ku baranaa sidoo kale information-kan kale ee ku aadan network-kan kale. Network-kan address-kiisa waa 4, network-kan address-kiisa wuxuu ahaa 3, same command ayuu noqonayaa marka. Laakiin kili wuxuu kala duwanaanayaan, 3 waxaan ku bedelaynaa, 4 ayaan ku bedelaynaa. Sababtan waxay tahay, kaba soo qaad tusaale haddaan ku laabano, computer-kan ayaan ahay user isticmaalayo, waxaana rabaa inaan information usoo diro network-gan 4-aad ama network address-kiisu u yahay 40 computer ku jiro. Information marka computer-ka ay kasoo diro, switch-ki ay soo gaarto, router-ka ay soo gaarto, router-ka halku ka soo bixinaya marka, ma intuu ka bixinaya mise intuu ka bixinaya information-ka ku socoto 4. Information ku socoto 4 iyo information ku socoto 3 maadaama isku dhinac ay xigaan, router-kaani wuxuu ka soo bixinaya marka information-ka khadka. Khadkan ila fiiri, ma yahay khad toosan mise waa khad serial ah? Waxay leedahay waa khad serial. Khadka serial-ka hadda information kasoo bixinayno, waxaan ku heshiinay markii aan qorno network-ga aan information-kaas u direyno, waa inaan qornaa marka exit interface-ka. Interface-ka inaga aan ka bixinayno information-kaas, nambarka interface-kaas waa inaan qornaa. Marka waxaan leenahay marka command-igu wuxuu noqonayaa sidatan, waxaan leenahay IP route 192.168.40 subnet mask-ka wuxuu noqonayaa 255.255.0. exit interface-kan wuxuu noqonayaa same as exit interface-ka hore. Kan ayuu noqonayaa marka waa exit interface-kan. Labadan command marka ayaan qaadeynaa, waxaan gelinaynaa marka router-kan. Markii aan router-kan ku qorno labadan command, router-kan marka waxaan leenahay wuxuu yaqaanaa wixii hadda ka dambeeyo sida uu la xiriiri lahaa kombiyuutarada ku jira network-ga 3 iyo network-ga 4. Waa network-gan iyo network-gan. Aan galno marka laabka, waa network-ga 4 iyo network-ga 3 waa kuwan. Router-ka aan baraynana waa kan. Exit interface-kiisana waa kan. Marka haddaan galno marka router-kan kili ku siino, haddaan soo wada fahmay, waxaan leenahay marka enable, kadib waxaan leenahay marka config t, kadib waxaan leenahay marka IP route. Router-ka waxaa leenahay waxaad barataa network-ga uu ciwaankiisa uu yahay 30, subnet mask-kiisa uu yahay 255.255.0. Markii aan network-gan la xiriiraysid, waxaa information-ka ka bixisaa ayaa leenahay interface-ka. Sidan waxaa sameynaysaa markii khadka u dhexeeya labada router information-ka isku diraayo markii uu yahay serial. Laakiin labada router information isku diraya markuu khadka uu sidan u yahay uusan ahayn serial,
waxa isticmaalaysa wixii aan soo baranay oo ahaa next hub address ee isticmaalaysa iska fiirin meeshaas kidu xalayna enter ayaan leenahay waan ku celinayna mar kale ilaa network kale ayaa inoo harsan oo ahaa 192.168.192.168.4.0 send maskiina waakan 255.255.0 kadibna waxa leenahay sidoo kale natugaana waxa ka bixisa information ka CA000 enter ayaan leenahay marka rootarkan waxaan barnay marka labadan network ayaan waxaan barnay hadda rootarkan hore rootarkan waxaan u soo barnay natugaan marka macnaheedu san waxay tahay rootarkan wuxuu hadda yiqaanaa dhammaan information ka network iska meeshan ku haysan oo dhan uu yiqaanaa ay ka dhiganta marka aan table kiisa wada fiirino hadaan exit dhahno aan dhahno marka show IP route oo enter dhahno waxa hadii na soo baxa marka rootarkan inuu yaqaano total network iska waa 6 ama waa 6 marka waa waxa hadii ina soo baxay marka waxa hadii meesha inaga soo baxay marka total network iska uu rootarkan uu yaqaano in ay yihiin 6 3 wuxuu ku yihiin rootarka connected 3na wuxuu ku bartay static ahaan ayuu ku bartay 3da ma ku static ahaan ku bartay laba kamid ah oo ah 3 192.168.3 iyo 192.168.4 labada network markii uu wax u diraayo wuxuu ka dirayaa information ka ama wuxuu ka bixinayaa information ka serial 00 ayuu ka bixinayaa meshan laakiin wuxuu inoogu soo qoray directory connected iska fiir meshan marka waxa ognahay inaga inuu san natugaan uusan ku aheyn directory connected natugaani wuxuu router ka ku bartay as static ayuu ku bartay marka routing table information ka wuxuu kaga soo muuqdaa sidatan ayuu kaga soo muuqdaa laakiin inaga waxa ognahay inuu san directory connected ku aheyn oo ku yahay ama uu ku bartay qaab static hadii uu directory connected ku yahay waxa ku cadeynaya marka sida waxa u taagantahay dhahanay connected waxa imaanina marka routerkan kale routerkan ay imaanina routerkan waxaan baraynaa marka network iska ka tusaal ahaan routerkan waxaan baraynaa networkan ayaan baraynaa networkana iska fiiri router hadda aan ku jirnaa routerkan markii uu information ka imaatay labadan computer oo u xawilaayo networkan ama computerkan kale wuxuu information ka bixinayaa marka halkan marka halkan waxa ku magacaabaynaa marka exit interface kiisa aan ku magacaabaynaa taa darteed routerkan aan galeynaa waxaan barinaa marka networkan ayaan barinaa exit interface kiisana waa serial 000 hadaan kiluk siino routerka waxa leenahay enable config t IP route waxaad barataa network aan barin ciwaankiisa waa inaan soo qaadanaa waa network 192.168.0 waxa leenahay waxaad barataa network loo yaqaan 192.168.10.255.255.255.0 waxaana ka bixsa ayaa leenahay information kaas S000 exit interface kan ka bixaya leena enter ayaa leena kadib waxa leena exit waxaan fiirinaa marka inuu soo galay table-ka in kale show IP route enter ayaa leenahay okay uu ina soo galay marka table-ka s ayaa ina soo baxday macnaheedu ay tahay in information ka ku aadan 192.168.10 uu yaqaan router-kan uuna ku bartay qaab static ahaan uu ku bartay hadda marka connection-ka ma ino dhameystiran yahay hadaan si ka u dhigo router kasta ma yaqaana network ka fad mise maya hadda meeshan ila fiirisid waxa inoo soo haray routerka inaan barno labada network sidoo kale waxa inoo soo haray inaan routerkan barno networkan laakiin meeshan mushkiladu waxay ka taagan tahay labadan router iskuma aha link kama dhaxeeyo oo directly connect iskuma aha laakiin meeshan waxa mushkil inaga heysta labadan router connection toosa kama dhaxeeyo marka sidee marka information ka imaatay computer-kan ay ku soo gaari kartaa computer-kan kale ila fiirimeysha hadda computer-kan adiga wax iga soo dirto anigana aa computer-kan isticmaalayo sidee information-ka igu soo gaari kartaa information-ka wax igu soo gaari kartaa in ay soo marto marka hore router-kaaga uu soo xawilo center-ka waa router-kan isku xiraya labada router
روتر كان اسكو حراي لبدا روتر وا انو كدب دب اسو حويلا او روتر كان كان اسو حويلا او كدب سين اسو غارتا وحا ميشن كو اغانينا ماركا ان ماركي ان روتر كان ان برينو انفورميشن كو ادن لبدا نتورك ان روتر كان ان دهينو ماركي الا حريريسيت نتوغان اي نتوغان فضلا انفورميشن كو ادن لبدا نتورك وحا او حويشا نكست هوب ادريس كاغا وا روتر كان سلمدا روتر كان ماركي ان برينو انفورميشن كو ادن نتوغان كلي اي ميشن انو يلا وحا لينا هي روتر كان فضلا وحاد برتا نتوغا او اي بي ادريس كيس او يهي 192.168.0 ماركي ان نتوغا سلا حريري سلا انفورميشن كو حويشا روتر كان كلي روتر كان ماركي انفورميشن كان لو سو دحول روتر كان وا ان وي هي روتر ودا يقانو دما نتوكس هذا در روتر كان كلو كسينو وانا سو ارينا تيبل كيس تيبل كيس او كبدن هي تيبلدا كلي سببتو هي تahay وحو جوغا سنتركا وا ان وي يقانا نتوكس دنكا اي نتوكس دنكا روتر كان ماركا وا ان او سو حولا هدي او لا خريراي نتوغا انفورميشن كو ادن وا ان روتر كان او سو حولا سلميدا روتر كان ماركي او رب ان او كوميونيكيشن لا سو سميو kombiitaradan way ku soo xawila information ka router kan kale marka hadu waxaan galeyna marka router kan ayaan galeyna waxaan bareyna labada network ayaan bareyna sidee sameeyna marka hadaan router kan galo waxa leenahay enable config key waxa leena router kaas waxaad barata network galo yiqaan 192.168.0 hada ila first mission hadaan router kan ay ku jirna network aan bareynana waxa ku hormarnay kan ayaan ku hormarnay waa 30 mar alaab markuu 30 la soo xariirayna wuxuu u diray information ka router kan kale qaabka uu ugu dirayna wax isticmaalayna next hop address aan isticmaalayna oo bay isticmaalayna exit interface iska fiir meshas hadaan furno waxa leena information ka ku aadan network aan subnet maskiisa waa 255.255.0 next hop ka ama qofka ama router ka information ka markii aad u diraysid network aan 3 ka qaabilayna IP address ka router kaas waa 10.10.10.1 waa next hop address kaas enter ay halayna waxaan ku soo celinayna marka si lamid ah network kale ee ah 4192.168.4.0.255.255.255.0 si lamid ah information kaas waxa ku dirta ayaan leenahay IP address kan loo yaqaan 10.10.10.1 waa next hop address kaas kadib waxaan soo fiirinaa marka table kiisa show IP route ayaan leenahay waxaan meeshan ka arkayna marka in uu router kaani uu bartay saddex network inuu ku bartay qaab static labada network dambe hadda aan barnayna waa labadan oo kala ah 3 iyo 4 markii uu la xariirayo labada network wuxuu u dirayaa marka IP address kan ayuu ku xawilaya qofkan ayaa gaarsiin kara marka information ka labada network ay ka dhiganta marka waa static static horna waxa soo barnay static kan kale marka saddex network ayuu wuxuu ku bartay static ahaan laba networkna wuxuu ku yihiin connected hadaan isla tirino network router kan ay joogna laba network ayaa ku ah connected waa sax oo meeshan waxa ku heesana laba si ay ku heesana taa waa sax imisa network ayaa ka fak router kan waxa ka fak router kan networkan ku iyo labo iyo saddex saddex aso inuu lahaado marka hadii aan wada barno information code S koowaad iyo S labaad iyo S saddex waxa leenahay marka router ka information ka uu dhameystiray hadda inta ku dhagan horo ay weeqaanay inta ka fagna waan barnay si lamida router kan ayaan galeyna waxaan bareyna marka router kan information ku aadan network 2 ayaan bareyna hadaan galno waxa leenahay sidoo kale config t ib route halena marku had barata information ka ku aadan network loo yaqaano 20 subnet maskina wakan 255.255.0 enter ayaan leenahay ma dhameystirin command-iga enter ayaan hore ka dhahay wuxuu isoo saaray markii ila fiiri wuxuu isoo saaray incomplete command yaani command-di aan qortay ma dhameystirna si uu dhameystirna marka falaarta ayaan taabanaya ab arrow waxa isoo laabanaya marka command-i ugu dambeeyay aan qoray space ayaan baxayaa marka waxa iga maqnaa inaan qoro exit interface-ka enter ayaan leeyahay kadib waxa leenahay marka exit kadib waxa leenahay marka show ib route enter ayaan leenahay router kaani marka saddex network ayaa ku ah connected
laba network-na waxaan ku barnay qaab static ahaan. Aan tirina marka router-ka ayaa joogna, saddex network ayaa ku ah connected, waa sax. Laba network ayaa ka fog, waa sax, waa network-an kow iyo network-an labo. Laakiin meeshaas ka fiiri, waxaan ilownay inaan barno router-kan network-an saddexaad. Saddex network ayaa ka fog. Marka router-kan waxaa looga baahan yahay in laga helo saddex network, in laga helo SN. Si la mid ah router-kan, simaas ka fiiri, waxaa loo baahan yahay in laga helo 4S oo network-an kow iyo labo iyo saddex kiri ayaan barnay. Router-kan waxaa kaloo ka maqan aanan barin, aan ilownay network-an kale ee serial-ka, waa inaan barnaa oo kusoo laaban doonaa. Laakiin hadda kan ayaan dhameystirnaa. Waxaan baraynaa marka router-kan network-ga u dhexeeyo labadan router ayaan baraynaa ah 10-10-10 ayaan baraynaa. Haddaan galo marka router-ka, waxaan leenahay sidoo kale waxaa kaa dhiman inaad baratid network-ga ah IP route 10.10.10.0. Network-gaana markii aad la xiriireysid si la mid ah waxaa information-ka ka bixisaa ilowga access interface-kiisa inta ka baxaya leenaa. Haddaan exit doho, haddaan amarka show IP route, show IP route enter daa dhano, aan isla tirina marka inta S router-kan ku qoran waa S kow iyo labo iyo saddex. Waxaan tirinaynaa marka network-ka ka fog ee router-kan. Router-kan waxaa ka fog ayaan leenahay kow iyo labo iyo saddex. Saddex S-na table-kiisa way inoogu qoran tahay. Keliya adiga ma tirinaysay saddex S, haddana waa soo gaabsanaynaa ee waxaa fiirinaysaa S kasto network ku qoran. Hadda S-ta koowaad waxaa ku qoran network ah 10-10-10-0. Waxay imaanaysaa halkan, waxaa ogaanaysaa marka inaad router-kan aad bartay 10-10-10-10-0. Waa ku laabanaysaa marka waxaa leedahay S-ta kale ii fiiri. S-ta kale waa static aan ula jeedo, waxaa igu qoran 192.168.1.0. waa imaanaysaa marka waxaa leedahay, waxaa jeeg saaraysaa marka inaad bartay network-gan kale 192.168.1.0. waxaa ku laabanaysaa marka waxaa fiirinaysaa S-ta saddexaad, waxaa leedahay S-ta saddexaad waa 192.168.2.0. 192.168.2.0 sawirka hadaan fiirino waa halkee? Waa halkan. Marka router-kan waxaa ogaanaysaa marka inaad wada bartay information-ka ka maqan oo idil. Laakiin router-kan ma barin information ka maqan oo dhan, keliya waxaan barnay network-gan iyo network-gan iyo network-gan. Ma barin marka network u dhexeeyo labadan router oo ah 172.16.10. oo ku laabanayna marka router-kan waana baraynaa information-kaas, kadibna information-ka waa inoo dhameystirmi doonaa. Waxaa leenahay marka IP route ayaa leenahay 172.16.10.255.255.255.0. router-kan markii uu la xiriirayo network-gan wuxuu information-ka ku aadan network-gan u dirayaa router-kan kale. Qaabka marka uu dirayo marka waa next hop address, waa 10.10.10.1 ayaa qorayna. Waxaa leenahay marka 10.10.10.1 enter ayaa leenahay. Kadib waan jeegaraynaa inta S aan haysano show IP route. Waxaa meeshaan haysanaa marka 4S ayaan haysanaa. Hadda waxaan dhigi karnaa marka waxaa inoo dhameystirmay information-ka router-kan ama routing table-ka ee router-kan. Information-kiisa waan u dhameystirnay ay ka dhigan tahay, oo waan wada barnay network-ka ka fog oo dhan. Horena waxaan u haysanay laba network oo ku dhegan router-kan. Haddaba waxaan filaynaa marka haddii aan inaga aan si sax ah router-kaas information-ka u barnay, in computer-adan oo dhan hadda ay isku sameyn karaan ping ama inay communication wada sameyn karaan. Marka computer-kaas waxaan siinaynaa IP address-kiisa, kadibna waxaan jeegaraynaynaa marka ping-iga u dhexeeyo computer-ada. Waxaan ku bilaabaynaa marka computer-kan hadaan kili ku siiyo, waxaan fiirinaa network ku dhegan yahay waa 192.168.1.0. waxaan kili ku siino, waxaan leenahay desktop-kiisa waxaa qaadataa IP address-ka 192.168.1.2 ilaa 1.1, waa router-kiisa. Sidoo kale waxaan baraynaa gateway-giisa ah 192.168.1.1. computer-kan waxaan siinay 1.2, gateway-giisana waan barnay waa 1.1. si la mid ah computer-kan kale, IP address-kiisa wuxuu noqonayaa marka 2.2 ayuu noqonayaa, gateway-giisana waa 2.1. gateway-giisa waa interface-ka. Haddaan galno aan dhahno marka waxaad barataa 192.168, waxaad qaadataa IP-gan, sidoo kale gateway-gaagana waa 2.1, waa kan IP address-kiisa, gateway-giisana waa kan. Computer-kan kale wuxuu ku jiraa network ah 3, marka waxaan leenahay
si la mid ah waxaad qaadataa IP address-ka ah 192.168.3.2 gateway-gaagana waxaan leenahay waxa ah 31. Si la mid ah computer-kan haddaan galno aan dhahno waxaad barataa ama waxaad qaadataa IP address-ka ah 42 subnet mask-gaagana waa kaas, gateway-gaagana waa 192.168.4.1. Okay, hadda waxaan joognaa marka xilli aan testi ku samayn lahayn network-gan. Waxaan ku hormaraynaa marka inaan bin ka dhex sameyno computer-kan iyo computer-kan kale. Aan sugno, haddaan ku celino kili aan siino, haddaan markale ku celino, okay. Waa inuu shaqeeyo marka bingii, haddaan markale soo qaadano bashqada oo aan computer-kan dul imaano, computer-kan kale aan kili ku siino. Hadaan kili ku siino, okay, connection-ku inuu shaqeeyo. Hadaan computer-kan aan soo qaadano bashqada soo saarno iyo kan, hadaan fiirino, okay, hadaan iska tirno meeshaan, marka aan soo celiyo labadan, okay. Marka waxa meesha inoo soo muuqata marka computer-kan inuu communication la sameyn karo dhammaan computer-ada kale. Lahadda inaga waxaan isticmaalnay inaan soo qaadanay bashqadan aan kili ku siino computer-kan oo computer-kan aan dul tagno kili ku siino. Taa marka waa wax ku eg baaka tareysa, laakiin real life ahaan marka la joogo adiga network-gaaga waxa isticmaalaysa comedy aan soo barnay oo aan soo dhahnay bing. Marka waa inaad bing sameyn karnaa. Marka waxaan hubinaynaa computer-kan IP address-kiisa waa naqaanaa, waxaan soo siinay 192.168.2.2 isuu kubiyay. Waxaan kusoo laabaynaa computer-kan, kan ayaan kusoo laabaynaa, kili ayaan kusiinaynaa. Waxaan tagaynaa desktop-kiisa, waxaan sii tagaynaa command prompt-ga, waxaan qoraynaa marka bing space ayaan baxaynaa, best ayaan leenahay, waa IP address-kan computer-ka kale inaga fog, enter ayaan leenahay. Waxaa marka meesha inooga soo baxay inuu connection uu ka dhaxay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan hubinno sidoo kale computer-kan inuu la xiriiri karo labadan computer kale. Ogow router-kan iyo router-kan kama dhaxay wax connection ah oo toos ah. Labadan router siday u wada xiriiraan computer-ada ku kala degan, connection-ku wuxuu soo marayaa marka center-ka ayuu soo marayaa. Iska fiiri, haddaan marka hore bashqada ku tijaabino kadibna bing ku samayn doono computer-kan iyo computer-kan, hadaan hubino connection ka dhaxaya computer-kan iyo computer-kan kale, hadaan hubino connection ka dhaxaya. Okay, computer-kan ayaan galaynaa, waxaan bing ku samaynaa marka IP computer-kan iyo IP computer-kan. IP computer-kan muxuu noqonayaa marka 32 ayuu inoo noqonayaa, inaga ayaan soo siinay, waa ognahay. Haddaan soo koobiyo sin IP-giisa, waxaan imaanaynaa computer-kan, kili ayaan ku siinaynaa, command prompt ayaan tagaynaa, kadib waxaa leenahay marka bing ayaa leenahay, space ayaa leenahay marka, kadib waxaa leenahay best ayaa leenahay, enter ayaa leenahay. Wuu inuu shaqeeyay bingiga si la mid ah computer-kan kale IP address-kiisa inuu soo koobiyay waa 4, computer-kan ayaan ka hadlayaa waa 42, kan ayaa bing kasoo sameynaynaa ilaa iyo meeshaan ayaa imaanaynaa. Haddaan tagno computer-kan markale ku laabano oo aan dhahno bing markale, aan qorno marka IP address computer-ka bin ku sameyno, sidaana waxa inoogu shaqeeyay marka connection-ka ka dhaxayo computer-kan iyo computer-kan kale. Sidaa marka waxaan kusoo dhameynay waxa loo yaqaan static routing, oo aan kasoo hadalnay sidee routerada loo baraa information-ka ka maqan qaab static ahaan ah. Marka information-ka aad router kasta barto information-ka ka maqan, waxaa awoodi kartaa marka computer-ada ku kala xiran routeradaas inaad bing ka dhex sameyso, in communication ka dhexeeyo computer in la helo ayaa meesha ka dhalanaya. Marka keliya marka casharkan waxaan ka inaad iska fiirisid farqiga u dhexeeya markii aan heesto router, laba router oo connection-koodu sidan u yahay, iyo markii aan heesto laba router oo connection-ka uu sidan u yahay. Markii uu sidan u yahay, waxaan isticmaalaynaa next exit interface ayaan isticmaalaynaa. Markii uu sidan u yahayna waxaan isticmaalaynaa next hub address ayaan isticmaalaynaa. Sidaan waxaan u naqaanaa connection-kan serial, ama waxaa loo yaqaanaa point to point ayaa loo yaqaanaa. Connection-kanna waxaa loo yaqaanaa broadcast. Iska fiiri meeshaan, ama multi-access ayaa loo yaqaanaa. Connection-ka cilmi ahaan, eri cilmi ahaan waxaa loo yaqaanaa multi-access network. Waa markii uu connection-ka uu sidan u yahay. Haddii uu connection-ka uu sidan u yahay, serial-ka uu yahay, oo qadkan gududan u yahay, waxaa loo yaqaanaa point to point.
marka hadaan summary yar ku sameeyo waxa leedahay markii aniga aan joogo point to point ama serial waa isku mid waxaan adeegsanayaa exit interface markii aan router aan barayo network iska ka fog laakiin markii aan joogo multi access network ayaa loo yaqaanaa khad kale multi access network waxaan isticmaalayaa next hop ip address sida ma kuwa point yaan meel ku qoro point to point khadkan ayaa loo yaqaanaa markii labadan router network iska ka fog aan wada barayo aan rabo markii inaan router kan dhaho information ka fog waxa ka bixisa halkan ka bixi markii aan dhahayo waxaan qorayaa marka x interface kiis laakiin router ka markii aan dhahayo information ka network ka fog markii wax u direyso waxa ka bixisa halkan ka bixi markii aan dhahayo waxaan qorayaa marka router ka ku xigo ip address kiisa